words synonym ama synonyms waxa waaye ereyada Englishka erey ka mid ah. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inoo dhahdo, channelkana subscribe inoo dhahdo si muuqaalada soo socda aad ula socotid oo aysan ku dhaafin. Marka la waxaan leeyahay soo dhawaada oo waxaan ku soo dhaweynayaa channelka Learn English with Yusuf. Magacayguna waa Yusuf. waxaan rabaa maanta inaan soo gabagabeeyo mise aan soo afmeero muuqaalkii casharada inoo socday labadii maalin ee soo dhaafay shalay iyo daraad ee ahaa synonymska part 1 iyo part 2. kan wuxuu noqon doonaa part 3 oo aad u badan ku dhawaad ilaa gaaraya 3 qaybood. mana rabo inaan ku daaho oo waxaan rabaa inaan kormaro oo aan hal mar aan si fudud aan idin fahansiiyo kadibna idinkana aad isticmaashaan oo intii aad ka fahantaan aad markaasi aad ku dhaqantaan. sidaan hore kugu sii sheegayba oo markaan la idin xasuusinaya synonymska waa ereya isku macno ah laakiin dhawaq ahaan ku kala duwan. waa hal macno oo 3 erey loo kala qaadayo. tusaale ereygan hal erey ah wuxuu leeyahay 3 macno. hal macno oo shay aad wax ula wada waxa laga yaabaa inuu yeesho 3 magacood. haddii tusaale amal jiif rabto inaad sleep amal wuxuu yeelanaa 2 qayb kale laakiin macnihi waa sidii la hurdo. okay so maraba inaan ku daaho inaan dheereeyna maraba waa idin soo koobaya aan gudagal muuqaalkeena. say macnaha ku dhawaaqid ama sheegid waa tusaale waa hadlaya so you will say waxaad dhahaysaa so dhahid waa dhahid. okay asad sidoo kale waa dhahid eedana. declare sidoo kale waa ku dhawaaqid. asad iyo declare iyo say inta waa ku dhawaaqid ama dhahid. okay so ereyga saxda ah waxa waaye ku dhawaaqis waad ku dhawaaqdo erey. show clearly means to sit qaab waadax ah. tusaale shay aan rabaa inaan ku tuso shayga haddaad si fiican u arkeenin oo xogaa shucaaca kaga hadhaysa show me clearly so macnaa ay tus shayga ay tusaysid si waadax ah. sidoo kale illustrate isoo bandhig oo i tus si fiican. depict okay illustrate idan waxa waaye soo bandhigid aad soo bandhigayso. depict sidoo kale idan waa soo bandhigid. solve means xalin. okay you solve waa xaline. sidoo kale resolve idana waa isku daraysaa. tusaale resolve idan waxa waaye waa xalin kale laakiin macnaheedu waxa waaye laba shay isku daraysaa si macnaha shay toos ah oo la isticmaali kara aad u soo saarto. rectify sidoo kale idana waa sixid. macnaha haddii maanta xisaab lagu dhiibo oo aad qalado macalinka wuxuu ku leeyahay go and rectify orod iska soo sax. sidoo kale solve idana waa la macno. strong adeeg. okay I think kan mid la mid ah waxaan ku soo baranay kan muuqaalkan hadda kan ka horeeyay aan ku soo baranay strong macnaha adeeg. robust sidoo kale waa idana adeeg. steady waa wax dhagax meel yaal adeeg macnaha steady macnaha this thing is too steady kan waxaan wax dhaqaaqaya ma ahan waa. okay weak ضعيف marka. okay weak waa ضعيف. sidoo kale fragile waxa loo isticmaalaa badanaa dhalooyinka loo isticmaalaa. fragile waa wax aad u jilcan oo jabay. feeble sidoo kale waa wax jilcan oo u nugul inay waxyaabaha adag ku dhacaan haddii ku dhacaana ay dhibaato weyn kala kulmayso. okay keep macnaha haysitaan macnaha shay lagu dhiibo qarinkaas I will tell you keep that pen keep that phone telefonkaas meel dhig. okay you retain sidoo kale waxaa loo isticmaalaa markii qof xabsi la dhigaayo ama dowladda ay xirayso waxay dhahdaa we retained so and so waxaan xirnay macnaha aan meel geynay. retain means meel fiican la geeyay oo aan xabsi ahayn. preserve sidoo kale waa ilaalin ama dhowrid. tusaale waxaa loo isticmaalaa cunooyinka u nugul kuleelka. cunooyin waxaa jira sida fruitska oo haddii qoraxda ama banaanka ay yaalaan dhaqsaha halaabaya so waxaa la sameynaa waxaa la gelinaa frinjeerka. sidoo kale caanaha haddii maalin yaalaan way halaabayaan waxaa la gelinaa frinjeerka means you preserve. okay stop means joogso. stop waxa badan loo isticmaalaa meelaha checkpointyada loo isticmaalaa stop ku qoran istaag. okay sidoo kale seize waxa waaye ka qaadid. tusaale you seize something tusaale waxa telefoon aan isticmaalaysaa anoo cashir ku siinaa telefoon isticmaalaysaa waxaan ku leeyahay I will seize that phone I will take that phone or
stop using that phone or else I will seize it. Okay, sidoo kale halt idana waxa loo isticmaalaa stop. Okay, give sidoo kale idana waxa waaye siin aad siinayso qof ama shay qof aad siinayso ama alaab ha ahaato ama lacag ha ahaato ama cunno ha ahaato, you give something. Bixid. Provide idana sidoo kale waa providing food for the needy, like waxaad cunno siinaysaa mise aad ugu deeqaysaa dadka wax u baahan. Bestow. Okay, bestow sidoo kale ayadana waxa waaye bixid aad bixinaysid shay. Look at. Okay, look at waxa loo isticmaalaa markaad qof wax says, like you showing someone something physically, waxyaabo oo aan waxba ku jirin, macnaha waxaad tusaysaa dhagax meel yar aan ku tusaan kule, look at that stone, fiiri dhagaxaas si fiican u fiiri. Examine sidoo kale waxa waaye baaritaan ku sameynaysa, macnaha shaygan ku dhiiba waxaan kule shaygaas fiiri, so you examine that thing maxay tahay. Sidoo kale you scrutinize means looking after or looking at, scrutinizing, looking at adigoo si fiican u eegaya shaygaas ama shaygaasi ku sameynaya akhrin macnaha waxa waaye shaygaad akhrinaysaa muxuu yahay waxaas. Okay, cause macnaha waxa waaye waxyaaba tusaale xanuunada waxaa laga qaadaa xanuun hergab camal waxaa laga qaadaa busta ku leeyahay. So busta, dust is the cause of fever, like macnaha example leh laakiin ma mid saxan maahan. ama shay waxaad ki kala biiqo waa ku qabaysatay xilli dabal xun ay jirto, waxa kugu dhacday pneumonia waxa dhaysa pneumonia xanuunkii ahaa is the cause of the cold weather, macnaha cause waxa waaye waxyaabaha sababa. Trigger sidoo kale waa sabab ama waxyaabaha sababi kara shay. Provoke idana sidoo kale waxay la mid tahay cause oo isku macno yihiin. Okay, buy iibsasho aad iibsanayso. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa I want to buy, hadoo dhihi karaa waxaad samayn kartaa I want to purchase, waxaan rabaa inaan iibsado. Sidoo kale I want to procure, sidoo kale I want to procure inaan iibsado ama aan la gorgortamo shaygaan rabaa inaan iibsado, gorgortaan ka gali karaa. So you want to buy, purchase, procure. Sidoo kale rich taajir. Okay, qof taajir ama waxyaabo waxaa jira rich waxa kale loo isticmaali karaa cunnada markay dhameystirantahay. Waxaa dhihi karaa that food is rich of nutrients, cunnadaas waxay u dhameystiran tahay mise ay taajir ka tahay nutrientska. Affluent sidoo kale waa loo isticmaalaa. Prosperous, so dhawaqa muhiima, prosperous, affluent iyo macnaha ay leedahay ereygaas ay qaabka loo isticmaali karo. Okay, explain macnaha waxa waaye sheegid. waxaan dhihi karnaa explain means bandhigid ama bandhigid maxaa la dhahaa Soomaali waxaan ku explain qof markii wax loo sharaxay. Okay, sharaxid. tusaale waxaan ku sharaxi rabaa bookana ku sharaxi rabaa macashkana ku sharaxi rabaa, so waxaan explain this book for me, like ii sharax bookani, clarify, ii soo bandhig, macnaha ii nadiif, ii waadixi, ii macnaha af Soomaaliga xogaa iga maqan. So waxaan dhihi karnaa iyadana sidoo kale ii kala dhigdhig, clarify, ii kala saar ama. So elucidate. Okay, elucidate sidoo kale ayadana waa explain. Show result waxa waaye show result, itus natiijo. Okay, itus natiijo waxa itustaa natiijada imtixaanka. I will tell you show the result, ama itus waxaan ku dhiibay laba shay aan ku dhiibay isku daraa ku. Then so waxaan ka rabaa marka natiijo ka rabaa, so you show me the result ina ifantana rajayna. Reveal sidoo kale, reveal soo bandhigid ama soo saarid resultiga. Okay, unveil daboolka qaad, like waxaan daboolka qaad. I will tell you unveil this, ama sirta later banaanka soo dhig. Unveil this secret. Okay, first waa degdeg dhaqso. Fast, rapid idana degdeg waa. Swift waxaa loo isticmaalaa baabuurta. Swift waxa waaye si waxa waa far isul ama second ku ordaysaa. So you say swift. Slow waa tartiib. Okay, slow waa tartiib. Tan waa fast, speed. Gradual. Okay, gradual sidoo kale waa wax macnaha si tartiib u ah. Sluggish waxaa loo isticmaalaa
حيوانك اللي هذا I think إنه سلاج يعني سلاج حيوان اللي هذا جرته I think سلاج أما سلوك إنه اللي صار جينا so waxaa loo isticmaalaa xayawaankaas waa xayawaan tartiib soconaya so as slug as slog so aniga iska isticmaalaya taas laakiin sluggish waa wax aad iyo aad waa xayawaanka aadka ugu tabarta oo socodka yar okay like waxaan u isticmaalaynaa markaas like waxaan dhahaynaa ka helitaan okay like waxaa waaye ka helitaan then appreciate waan ka helaa ku dhihi karaa then I will say I appreciate your beauty macnaha waan kaaga mahad celinayaa quruxdaada I admire sidoo kale waan ka helay camal so waa hal eray oo loo isticmaali karo qof aad ka heshay so tusaale qof aad aragtay waxaad dhahaysaa I appreciate your beauty qof waa ka helay quruxdaada ama macnaha waa kaaga mahad celinayaa quruxdaada so sidoo kale waa ka helay quruxdaada iyo waan jeclaystay so you admire hate sidoo kale nacayb hadda like ahead then hate nacayb waay despise sidoo kale ayadana nacayb waay loath okay loath idan sidoo kale waa nacayb different kala duwanaansho laba shay kala duwan waay so you say this thing is the book is different from the pen okay sidoo kale the laptop is distinct to my phone macnaha wuxuu ka duwan yahay telefoon laptopka wuxuu ka duwan yahay telefoonkeyga diverse sidoo kale iyadana waa different okay muuqaalka aad baan u dheereeyey sababtan waxaa waaye labada cashir hadda halka muuqaal laba cashir kala dhigi lahaa mana rabay intaas inaad sugtaan waxaan rabaa inaad amar wada fahantaan hal marna haddii aan awoodi karo aan samayn karo waxaan sameynayaa muuqaalka markaan dhammeey kadib oo maalmo kadib hal muuqaal oo dhammaystiran oo 1 ilaa lambar 3 part 1 ilaa number 1 ilaa number 40 oo hal muuqaal ah oo the best ah aan kaga soo sameynaa waxaan rajeynayaa inaad fahanteen rajeynaya meesha aadan fahmin meesha ma fahmin ay dhigi kartaa sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabta cusub ee nagu soo birtay soo dhawaada idin leeyahay idinkana gacmo furan meesha meeshiin waaye insha Allah dad wax ka fahmi waysaan macna waa fahmi weyne haddaad fahantayna waxaan ku leeyahay hore u soco oo cashirada dambe aan iskala socono insha Allah inta muuqaalkiisa kale ku kulmi doono waxay idinkaga tagayaa sidaas iyo nabad gelyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh